السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هالكاني هو الدنيا 24 وات كلا سعوتان وراركي ودن بيا عالم كي سومالي دو وحان هالكاني دين كسو قد بين دونا ورر لحري رحا لضاها ودما دقيس كقارهان ودن كي توبيا إيا وراركي ودن بيا قودها قضب بضاهم كسو قادن دونو وحا كمين نقود دونا رماها لحري رد قالا دي قولها دين عيادو كلا الشيغان يان إيو إسبرينتا أي دين عيادو ودان وحاكلته او ان ايجي دونا دولة داي ثوبيو سيگار كوحدة تي بيلف ديگانا داي قبسدين كدي مركي ديب اولا وريك تيو حابيها كو اركان كهذا شي ايو اللي بار دليلو ايو ايديما اي كوحدة تي بيلف او جيدية وحاكلته او ان سو قادن دونا ايادنا اريتريا مركان فيرينو دagaal كالين تاي كولا دهي بل ايادنا وان ايجينا إذن تأي ودمد الرهير قلبات كالا كل ميان دولة فدرال كيثوبيا إذن مدى دي كوة إريتريا إذن هالك وانكو سو قادي دونا وعاكلته وان سو قادي دونا إذن هدي او قول سامحو ودمد استعمالا أما باو كدح يو خيرات كبية حرين كوابيغ النيل او دنجرياشو دواي كلان كويشين مغالا دادي سببا إي حرونتا ودن كيثوبيا ugu dambeynna waxaan soo qaadi doonaa guusha la xiriirta ee Apia oo ah deegaano ay isku hayaan wadamada Sudan, South Sudan iyo Ethiopia oo ay ciidamo qaramada midoobay ka socda ay joogan wadmeeshaasi dawladaha ee waxa halkaas guul weyn uga soo heeytay oo dhinaca diblomaasiyadda wadanka Sudan oo mudooyinka ugu dambeeyayba dadaalada ay wadaani ay socdeen intaas ayaan barnaamijkan hadda ku eegi doonaa barnaamijka kanjiga waxaan ku soo qaadan doonaa oo aad hadaba la sii socon doontaan hadii uu guul la saamuxo ee kooxda TPLF kadib guldarrooyinkii waaweynaa ay soo gaaray shalay ilaa darad ilaa maanta waxaa jira ururo jabhado wadanka Ethiopia ka jira oo ku soo biiray jabhadahaasi waxaabaha ay faa'iideen karaan culayska ay dawladda ku keenin karto iyo jabhadaha ilaahay hadda ku soo biiray tiradooda iyo cabsida la qabo barnaamij aan ku soo qaadan doono qaybta dambe ama barnaamijkan kan xiga iga soo socda hadii uu guul la saamuxo dhamaantiin marka la soo dhawaada ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan dagaalada hoqooyiga wadanka Ethiopia ka socda wali fariikama qodan xaaladuna maalinba maalinta ka dambeysa jihada cusub ayay yeelanaysa dawladda federaalka Ethiopia gulufkii u dambeeyay diyaar garow badan kadib ayay qaaday waxay doonaysaa in ay gabi ahaanba kooxda TPLF ka saarto deegaanada amxarada iyo sidoo kale tokan canfarta kadibna laga wada hadlo waxa ay deegaankooda dawladda federaalka Ethiopia ka yeelayso dawladda federaalka ciidamadeedii Ethiopia ee la yaqiinay waa soo kicisay dagaalkana toos ayay u galeen inkasta oo wararka qaarkood sheegayaan wali dawladdu dagaalka ay nimankan kula jirto waa dagaal jabhadeysan una ma aha dagaal dawlad iyo koox falaaga ka dhaxaya marka la fiiriyo sida ay hadda xaaladu tahay ama ilaa hadda ay dawladdu dagaalka u gashay dawladda federaalka Ethiopia ciidamo kala duwan oo tababaro ay mudooyinkii u dambeeyay u waday isbeddel waaweyn fanaaniintii Ethiopia oo la qaado furimaha ciidanka gadaashooda heesa ka qaadaya si loo dhiirigeliyo ciidanka markay dagaalka ka soo baxaan xariyaha ku dhiirigelinaya magaalo markay qabsadaan halkaasi bandhig fanaadiyo ku qabanaya oo ku heesayo Ethiopia la weynayo Ethiopia ha guuleysato ku heesay waxaabahaasi waa waxaabaha hadda loo sababeynayo guulaha ugu waaweyn ee ciidamada militariga wadanka Ethiopia ay gaareen waxa kale oo kamid ah guulaha waaweyn waxaabaha loo sababeynayo saraakiil daayar iyo saraakiil aan markii hore dagaalka dhinacaasi kaga jirin oo ciidamada kaalin ku yeeshay oo loo dhiibay hoggaanka qaybaha abaabulka ee dagaaladan hadda u dambeeyay TPLF waa ay beenisay guulihii waaweynaa ee dawladda federaalkii labadii maalmood ee la soo dhaafay ay sheegaysay waxayna sheegayaan in ay waxaabahaasi waxba kama jiraan yihiin dagaalku waxay sheegeen in uu wali socdo aynana jirin meel ay dawladda federaalka Ethiopia ku ciribtirtay kooxda TPLF laakiin waxa maragma doonta cid kastaba waxay doontaa sheegtay in guulo waaweyn dawladda federaalka Ethiopia ay gaartay maalmihii la soo dhaafay sida ay xogga madax banaani tabinayaan dawladda federaalka Ethiopia kadib goobo kala duwanaa oo ay kooxda TPLF horay u qabsatay oo ay kala wareegtay waxay dawladdu ku eedeynaysaa
in ay dhibaatooyin kala duwan halkaasi kaga tageen. Dadkii masaakiinta ah iyo muxastii inay laayeen, waardiyaashii bangiga waddanka Ethiopia inay laayeen, dhac ay ka geysteen sida ay jabinayso wakaaladda wararka waddanka Ethiopia. Waxay sheegeen in wax kastoo halkaasi yaalay ay qaateen kadib markay waardiyaashii dileen, sidoo kaletana ay lacagihii iyo dhaqaalihii iyo qasnadihii halkaasi yaalay wada qaateen, burburiyeenna bangigii guud, goobihii waxbarashada sidoo kaleeto inay burburiyeen. Waxaa arrintan ee ka hadlay oo sheegay dowladda federaalka ah eedeymaheeda soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia, wasiirka hadda jooga ka horreeyey, sidoo kaletana hadda la taliyaha dhinaca ammaanka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Waxa uu sheegay in deegaanka amxaarada goobihii ay ka qabsadeen tacadiyo badan ay ka geysteen maalmihii lasoo dhaafay, taasna ay tahay mid caddaynaysa TPLF cidda ay tahay iyo waxyaabaha ay la doonayso waddanka Ethiopia. Laakiin TPLF iyadu waxay ku eedeynaysaa dowladda inay xasuuq bini'aadamnimo oo ka dhan ah dadka shacabka iyo qoomiyadda Tigreega inay waddo. Dowladda federaalkiina gabi ahaanba arrintaasi waa ay beenisay. Dowladaha intaynan u gudbin eedaynta, balse marka hore Eritrea kaalin noocee ayay guulahan waaweyn ay ku leedahay. Kaalinta koowaad ee Eritrea ku leedahay waxay tahay in ay mid ka mid ah gobollada ugu waaweynaa deegaanadaasi ama deegaanka Tigreega, oo ay horey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa amxaarad u haysteen inay iyagu la wareegeen. Kadib markii ciidamadaasi ay u soo ruqaansadeen dhinacan dagaalka xuduudda oo la doonayo in dabarjabin iyo qaqabasho lagu sameeyo kooxda TPLF sida ay dowladdu hadalka u dhigayso, waxay sheegtay horeyba dowladda iyo maamulka deegaanka amxaaladu inay hareereeyeen kooxda TPLF, inkastoo kooxda TPLF iyaduna sheegtay in arrimahaasi ay ogaatay oo ay la socoto sida ay wax u dhaceen. Laakiin ciidamadaasi soo ruqaansaday kadib Eritrea waxa ay ugu filaatay dowladda federaalka iyo maamulka amxaarada in ay gobolkaasi amnigiisa u sii sugto oo iyadu gacanta ugu sii hayso kooxda TPLF-na laga ilaaliyo. Sidoo kaleeto waxa ay Soomaalidu ku mahmaadaa halibaah aragta magodlate waxa gadaal kaga yimid kooxda TPLF dhabarjabkaasi weyn ee in Eritrea ay soo dhaxsi qayso deegaanadoodii, waana cidda keliya ay ka cabsadaan TPLF Eritrea. Marka loo isbarbardhigo dowladda federaalka Ethiopia Eritrea, Eritrea ayay kaga cabsi badan yihiin, sababtoo ah waxyaabihii soo dhex maray ayay og yihiin dhinacan dowladda, laakiin weli waa ay dhaleeshan yihiin oo waxay isleeyihiin waxba idinkama qaadi karto. Haddaba maadaama Eritrea gudaha waddanka Ethiopia deegaano ka mid a soo gashay, weliba gobol dhan ay wararku sheegayaan sida TPLF ay sheegtay in ay la wareegeen, inkastoo dowladda Eritrea iyo tan Ethiopia labaduba aysan ilaa iyo hadda ka hadlin, haddana dowladda Eritrea maadaama ay gudaha deegaanadeeda soo gashay cabsi badan oo ah dhulkii ay geli jireen iyo buurihiina inay Eritrea uga soo horreyso oo nimankan meel dhexdhabaa lagu celiyo, walaacaasi ayaa TPLF noqday waxyaabaha guulaha ugu waaweyn lagaga gaaray maalmihii lasoo dhaafay, waana midda ay dad badani leeyihiin Eritrea kaalinta ugu weyn ay dagaalkan xilligan ku leedahay. Iyada oo taa laga duulayo Eritrea iyo walaacyadaasi kala duwanaa, waddamada reer galbeedka reer Yurub iyo waddanka Maraykanku waxa ay si weyn u eedeeyeen ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia oo ay sheegeen inay isaga baxaan deegaanada ay xoogga ku qabsadeen. Gaar ahaan ciidamada Eritrea ayay leeyihiin ka baxa Ethiopia, ciidamada dowladda waxay ugu yeerayaan inay dagaalka joojiyaan, laakiin Eritrea waxay leeyihiin isaga baxa deegaanada aad qabsateen ee aydaan idinku lahayn ee waddanka Ethiopia ka tirsan, waana midda keentay guulaha ay dowladda federaalka Ethiopia markii horeeta marka la fiiriyo iyo xilliga laysu barbardhigo Eritrea ayaa kaalin weyn siinaysa guulla u keenta ayay leeyihiin. Laakiin cadaadiska reer galbeedka ayaa isugu kordhaysa, iyadoo dhinaca diblomaasiyaddana ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia uu maalmahanba dadaallo ku waday oo xitaa Naftali Bennett-ka Israa'il oo la hadlay. Waxaa kaleeto oo jirta kulamo kala duwanaa oo ay yeesheen wasiirada ama baan idhaahdee safiirada ama danjirayaasha wadamada biyoxireenka wabiga Nayl oo ka dhexeeyo. Kulankaasi waxaa shir guddoominayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Ridwan, oo ah nin muslima oo si weyn dhinaca diblomaasiyadda maalmihii lasoo dhaafay uga soo muuqday Ethiopiana dadaallo kala duwan ugu bixinay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay waddamadani inay iska kaashadaan guud ahaan xaaladda la xiriirta biyoxireenka wabiga Nayl
iyo si wanaagsan oo muwaafaq ku jirto wada ogoli ku jirto loo wada isticmaalo biyahaasi. Weli dunida 24 ayaad nagala socotaan ugu dambayntiina guusha dowladda Suudaan ay gaartay ugu weyn maalmahan ayaa waxay tahay in ciidamada qaramada midoobay ka tirsan ciidamadeeda ee ilaaliya gobolka Apia ee ay ku muransan yihiin Suudaan iyo South Sudan in laga saarayo ciidamada Ethiopia. Qaramada midoobayna ay ogolaatay Suudaan codsigeedii ahaa in ciidamadaasi halkaasi laga saaro, sida ay u tabinayso warbaahinta waddanka Suudaan ee Sana. Waxaa kale oo warkan tabinaysa Radio Tumazuj oo afka dawladda ku hadasha amaba wararka dhinaca Ethiopia aan idhaahdo Suudaan si weyn uga hadasha, balse saldhigeedu yahay waddanka Jarmalka. Warbaahinta kale ee maxalliga waddanka Ethiopia ayaa iyaduna sidaasi la mida tabinaysa oo iyaduna wararkaasi noocaasa sheegaysa. Tani haddii ay run noqoto waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo soo heytay waddanka Suudaan oo u arka South Sudan iyo Ethiopia in ay isla jiraan oo dhexdhexaad Ethiopia ka noqon karin ciidamadeedu war ciidamada nabad ilaalinta ee halkaasi ku sugan iyo muranka halkaasi ka jira, midna maadaama iyagu dhul isku hayaan xiisadana ay muddooyinka u dambeeyay u dhexeeyeen ciidamada Suudaan iyo kuwa Ethiopiana heshiisyo military ay kala seexdeen. Tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida 24 idinla sidaas iyo nabadgelyo.